ciidamada militariga ee dalka suudaan iyo kooxaha maleeshiyaadka ee kula dagaalamaya dalka ayaa waxay isku raaceen muddo toddobo maalmood oe xabadjoojinah xabad joojintan ayaa waxaa ka dambeeyey dowladaha sacuudi arabiya iyo maraykanka ujeedada loogu talagalay xabad joojintan ayaa waxay tahay wadahadalka uga furmaya kooxaha dalka sacuudi arabiya hore waxaa jirta inay labadan dhinac ugu heshiiyean xabadjoojinmo fashilmay balse xabad joojinta ay haatan ku dhawaaqeen waxaa damaanad qaaday dowladaha mareykanka iyo sacuudi arabiya waxaana la rajeynayaa marka dambaanaad qaadkaasu inuu noqdo mid shaqeeyo ay kooxahaasuna fuliyaan sidoo kale inta lagu jiro xabad joojintana wada hadaladu ka socdaan dalka sacuudia arebiya ayaa lagu heshiiyey inay bilowdaan gargaarada bini aadamnimo ha-adda qaramada madoobe ayaa indhawaalaba ka dayrinaysay xaaladda dadka suudaniyiinta iyagu ku sugan soodimaha dalkoodu la wadaago dalalka kale kuwaasoo intooda badanaan loo ogolayn inay dalalkaasi sharci dara a ku galaan qaramada midoobe ayaan dhawaalaba ka deerinaysa dadyoga soodimaha gaara inay yihiin kuwo aan wax sahay wadan meeshaay u socdaanna aana waxba kaga horeyn qaramada midoobe waxay ka codsatay dowladaha aduunka inay lasoo gaarto saddex bilyan oo doolaroo degdega sadexdan bilyan oo doolarna loo isticmaali doono sidii dadka loogu quudin lahaa gobolada ugu daranee dagaalada ku dhaceen intooda badanna lagu kala adkaaday waa gobladadrgobolada daarfuur inta badan waxa ku adkaaday ciidamda maleesiyaada balse magaalada khartuum ee caasimadda uwaa suudaaniyiinta ayaan iyada gacan sarraynteeda weli lagu kala bixin dagaalkan suudaan ayaa dadyo badan isaadaaliyeen inuu noqonayo mid daba dheeraadaa oo aan si sahala ama bilo kooban marraba ku soo dhammaanayn